kulankani ballaaran ee dardaaran ay ka soo qayb galeen masuuliyiinta kala duwan ee kulliyadda macallimiinta Dr. Cabdimajeed Xuseen 372 arday oo kamid ardayda macallinimada wax ka baranaysa 3 sano la soo dhaafay kulliyadaas oo sanadka qalin jabinaysa ayaa ujeedada kulankani waxa uu ahaa mid lagu siinayay dardaaran iyagoo kala baxay ardayda 372 arday oo sanadkan ka qalin jabinaysa departmentyada kala duwan ee barashada macallinimada dugsiyada ku yaala gobollada Jarad iyo Faafan si ay ugu soo bedelaan فعليا وحي هاي برانيه ولان كاني بلارانا يا وحا كسو غيب غالي مرايها كلية دا معلمين تا دكتر عبد المجيد حسين مدان محمد احمد نور يا مزوليين كلو كاترسن كلية دا سي وغورينا وحا كلان كاني درداران كاكاها اللي مرايها كلية دا معلمين تا دكتر عبد المجيد حسين مدان محمود احمد نور ازاقو كورا ما يهمية دا اي معلمين تو قفر دي ظهر مرين تبولش دا ديغانكا ازاقو كدير هذا يسيد اللوغو باهن يهي ان ارديدا صدح بقول يتضباطن كي يلبضع ايقو qalin jabinaya sanadkan waqtigan ay u tagayaan practical-ka dugsiyada ku yaala gobolka Faafan iyo gobolka Jarar inay la yimaadaan anshax wanaag akhlaaq fiican iyo waliba hab shaqaynta waxbarashada ay halkan ka qaateen ay ugu bedelayaan ficiliyan isagoo kula dardaarmayn waqtiga ay ku jiraan practical-ka ay ilaaliyaan xushmeeyaan nasaacadaha waxbarashada wada shaqaynta dugsiyada iyo maamulada gudbinta aqoonta ay ka barteen kulliyadda macallimiinta Dr. Cabdimajeed Xuseen waxaanu ku booriyay in waqtigan marka ay soo gabagabeeyaan practical-ka ay noqon doonaan kuwo si rasmi ah marka ay qalin jabiyaan ugu adeega bulshada deegaanka beer laga bilaabo waxaad bixi doontaan iskuulada degmooyinka ka jira iskuuladaas marka tagtaan waxaad u tagaysaan bulshadii deegaanka u tagaysaan oo halkaa jooga waxaa loo baahan yahay markaad meeshaas maadaama ardaynimo 3 sano aad ku jirteen deegaanka ama degmooyinka tagaysaan macnaha maaha deegaankii aad ka soo jeedeen maaha waa deegaan degmo ku cusub lagu qoraya marka degmada cusub lagu geeyay iyo dadka cusub u tagayso iyo iskuulka aad tagayso waxaa la rabaa inaad muujiso dabeecad wanaag ashax fiican sababta aad garanaysaan ninka macalinka ah ama qofka macalinka ah waxaa laga filayaa aad garanaysaan qofka macalinka waxa weeyaan waa qofka tusaalaha u ah bulshada weeyaan marka macallimiinta halkan aad ka baxdaan degmooyinka la geeyo iskuulkii aad ka soo qaadanaysaan macnaha aqoonta shan iyo afartanka cashada la joogaysaan waxaa la rabaa inaad muujisaan dabeecad wanaag iyo ashaa fiican dhinkoodana ardayda ayaa si weyn u soo dhaweysay dardaaranka adag ee ay siiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee kulliyadda iyagoo tilmaamay inay ku faraxsan yihiin howlaha shaqo ee loogu diray dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Faafan iyo gobolka Jarar iyagoo ballan qaaday in ay ka soo baxayaan kaalinka geysashada hannaanka geeddi-socodka barisbarasho islamaraantan ay noqon doonaan kuwo si habsami leh u soo guta waajibaadkooda howlo shaqo kulliyadda farsamada macallimiinta Dr. Cabdimajiid Xuseen ayaa sanadihii lasoo dhaafay soo saaraysay cudud yahan oo dhanka macallimiinta oo ka howlgala guud ahaanba deegaanka kuwaasi oo baal dahaba ka ciyaaraya horumarinta bulshada deegaanka iyo soo afjaridda jahliga